soo dhawaada. Maxabtan aan life idiin soo galo. Soo dhawow salaada qiyaar soo dhawow baraadarkayga axmed ayaa soo dhawow maxuu ahaa as qiyaarta soo dhawaada idinkoo mahadsan waa ku mahadsantihiin daawashadiinna waad ku mahadsantihiin inaad idhegaysataan waxaan jeclayna intaa ka soo badataan si aan wax badan idin aan wada qaadano wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu baraadarkayga shiina iyo liban ceelbuur injineerka iyo dul yare qaranka waad salaamantihiin bacda salaan dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maantay waxaa deegaanada briri baan jecelahay waa shabeeladahaas waa soona janaale saan jecelahay ka dhacay xasuuq meel beer ah waxaa lagu xasuuqada soomaaliyeed ilaah hoo naxariisto mid kastoo halkaa ku dhibaatay an waxaan ta ahay dadka aadka u taageersan dowladda tan maxaa cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre laakiin ma taageerayo qof la dulmiyey iyo dhibaato dhacday ma taageerayo xumaan dhacday iyo shacab la dhibaateeyey cidna ma taageerayo anugu waxaan ahay shaqsi muwaadina taageersan xukuumaddiisa aan dhaliilinna wixii ku khaldan tahay se waa sheegaya khaladka maanta dhacay marka waxaan aaminsanahay boqolkiiba boqol dowladda soomaaliya inay ka ceeb saliim ka tahay inay wax khalada ku lahayn iyadu waa dowlad shacabkeedan u adeegtaa waa dowlad dowlad kale ka horeysay waa dowlad si dimuqraadiyada dowlad kale ka horeysa uu hogaaminayo ra-iisul wasaare cumar cabdirashiid cali sharmaake iyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay hogaaminayeen dowlad noocaasi kala wareegeen dowladdaasna dowlad kale kale sii wareegtay adiga ayaan warka idinku daalinay waa dowlad kala wareegtay dowlad iyo ciidan iyo ciidamo ajaaniba iyo system dowliyo ajaanib ee dalka ku joogaan loo yaqaana amisom iyo ciidamo oo mareykan ah kuwa ingiriiska oo xalana jooga adigu nidaam noocaasi kala wareegtay nidaamkii waxba kama bedeli karto inay waxa weeyaan wax walba waxay isku bedelaan qaab iyo system dowliya isku bedelaan waxaan aaminsanahay marka dowladda maraykanka waanu wada ogsoonnahay history iyo taariikhiyan iyo ficliyanba inay tahay dowladaha aadka u dumiya dowladaha islaamka bal inayba dowlad islaama dhisto sidaas tahayna siyaasiyiinta caalamku way la mushaarikaan waxbayna la qaybsadaan cilaaqaad dowliya iyo system iyaga u dhexeeyana u isticmaalaan laakiin aragtida guud waa waxaa wada ogo la wada ogsoon yahay oo caama inay marnaba dowladda maraykanka jeclayn dal islaama inuu karaamo iyo sharaf yeesho bal inuu burbure waxa weeyaan marka dowladda maraykanka sanadkii hore waxay ku kacday fal isku horkeen bulsho ah oo community advisor laba maamul oo soomaaliyeed oo la yidhaahdo maamulka puntland oo soomaaliya iyo galmudug oo ah maamul isaguna markaa curdin ah waxay ka laysay ciidan si labadaas dad oo waxaa weeye labadaas bulsho ay iskugu dhacaan xurgufu u dhex marto xanuunu kala dhex galo waxa weeyaan cudurkii dhexdooda awalba yaalay oo la rabay in la damiyo inuu dib isoo kaco haddana waxay adeegsanaysaa weylihii oo kale waxay laysay dad shacaba oo weliba ku faanto waxay leedahay waxaanu laynaa dad shacaba dowladdii soomaaliya marka oo iyadu arrintan inay mas-uul ka ahayd ah oo dee shacabka iyada ila mas-uul ka ah
oo iyadu ina wax ka qabata ahayd runtii waa ku wareertay waana wax lagu wareero runtii waayo waxa dowlad shacabkeeda ka baqda waayo dowladda hadda jirta dowlad aan shacabkeeda ka baqina dowlad maaha waxaana ku garan kartaan boqol kala hadal bay hadda dowladdu ku hadashay way khalkhashay wax laga khalkhalna waata halka qof oo soomaaliga ahay dowladdan maanta ay khayr iyo farmaajo hoggaaminayaan qiimo ugu fadhiya bal iska bada 10 qof oo shacab oo la leeyahay waa la khalkhalayaa waxaa hubaala madaxweynu caawin uusan seexan arrintan xalinteedii iyo dejinta shacabka inuu si u dejin lahaa ku mashquulsan yahay inuu shabaab waxyaabaha lagu ataagay shabaab baanu ataagnay dabcan deegaanada shabaab waa joogan horena wuu haysteen laakiin dadka maanta dhintay wiil aan qiyaasi karo 12 ilaa 10 buu jiray shabaab ma noqon karo caruur baa ku dhimatay hooyoyin baa ku dhimatay iska bada haddii hooyada soomaaliyeed shabaab tahay xataa waa maamo soomaaliyeed xurmo iyo sharaf bay leedahay dhaqan celin in loo sameeyo leedahay wixii maanta halkaa ka dhacay qof muslim oo taageersan ma jiro dowladduna boqol hadalba ku kala hadashay waana qirsanahay dowladdu waxaanoo kale inaysan ku kacdeen mana jirto dowlad bilaa sabab shacabkeeda ku laynaysa sabab oo ku kalifi karta ra-iisul wasaare khayre iyo maxamed cabdulaahi farmaajo iyo taliisan bulsho iyo dhammaan saraakiisha soomaaliya inay shacab soomaaliya iyo caruur laayaan ma jirto system waxaa meesha ku dhex jira ah in bulshadan iyo dowladdan la sinacsiiyo nidaam walba ha ku yimaadee ha ka yimaado dowladaha soomaaliya sheegtay inay garabka siinayaan ha ka yimaadeen baarlamaanka soomaaliya qayb ka mida oo iyagu ah jecel inay dowladda tani burburto ummadda soomaaliyeed fashilanto ciday rabaanba u adeegaane ha ka yimaadaan ciidamada soomaaliya qayb ka mida oo u adeegaya qaab qabiileed nidaamka rabaanba ha ahaadaane laakiin an waxaana shaqsi taageersan dowladda tan waana taageersanaan doonaa weligeena waa taageersanaan doonaa waxaana aaminsanahay inay tahay rajo ummadda soomaaliyeed u dhalatay la wada sugayna waana rajo ummadda soomaaliya iska leedahay rajadaasoo burburtana waa higsigii qof walba ambition buu lahaa uu ummadda soomaaliyeed waxa weeye wax kula qaybsan lahaa iyo ummad soomaaliyeed oo dhismaysu lahaa dreamkii ummadda soomaaliyeed burburay baan u arkaya haddii dowladdani fashilanto caqliyan oo sharciyan waxaynu aqbali karna maaha inaynu 72 sano bilaa dowlad ahaana cabdiqaasim baa fashilmay waxaa fashilmay cabdulaahi yuusuf baa fashilmay sheekh shariif baa fashilmay xasan sheekh maxamuud baa fashilmay oo wuxuu ka tegay dhulkii inta badan la haysto aan oran karaa haddaaba yaan la haysan laakiin dhulkii aan dowlad ahayn ilan had alaankanba weli dowlad ma lihin dunidu waxay noo aragtaa weli dad aan dowlad ahayn weli fashilkii baynu ku dhex jirnaa inu isku dayno caqligeena na shaqaysina inaynu ka baxno fashilka inu gaarno dowladaha dariska kenya waa dowlad ma fashilmin nidaamkeeda ku qanacsan yihiin si dimuqraadiya la isku doortaa dhanka kale nidaam diktatoriyo ku salaysan caqliyan iyo waxa weeyaan dhaqaale iyo cilmiba ku salaysan haba iska ahaada nidaam aan federal system ahayn oo yani mumfood ahayn oo aan election noocaas ahayn haba iska ahaada laakiin sida macnaha Ethiopian ka hadlayay waa nidaam ay ummaddu ku qanacsan yihiin intooda badan intaa mucaaradkana loo joojin maayo anugu haddaba mar badan leeyahay caawa baraha bulshada waxaa qabsatay waxaan lifekan wax kale uma soo gelin in aan ummadda soomaaliyeed wasakhda qalbiyadooda caawa lagu shubay in aan bal isku dayi karo haba ahaatee laba qof inaan bal qalbiyadooda dhayi karo qof walba oo xukuumaddan 8 February ay u bixiyeen anu 8 February waxaanba u arkaaba xornimadii Soomaaliya 1960-kii ummadda Soomaaliyeed baa xornimo qaadatay laakiin samankaas dadkii xornimada qaatay iyo ummadaas baa looma joogo maanta 2017-ka 8 February anu waxaan aaminsanahay in Soomaaliya xornimo qaadatay jahli aqoon darro dulinimo dib u socod intaas xornimo ka qaadatay iyo shabaab fikirkeedii marka 8 February dadka nambarka intay qabsadaan cadiifada ku dhufanaya waxaan leeyahay 8 February waa maalinta adigu aad xornimada qaadatay aan ka xorowdo waxa aan ku sheegayo idin rajaa ku dhalatay inaad dream yeelataba kugu macnaa maanta waajib kugu ah waxa weeye aad rajo yeelato oo dalkan iyo dadkanba aad rajo ka yeelato waxa rajo kugu ah inuu dalkaaga muddo 4 sano gudahood isbedeli doono waxa rajo kugu ah in dalkaagii uusan marnaba dib u laabanaynin lagu laabanayo meeshii shalay laga yimid marka mucaaradkan dadka wasaqda qalbiyadooda ku shooyay mid baan leeyahay
halka weer aad ku ogaan kartaan qofkan sheeganaya mucaaradka intuu social media websaydyada meel walba intuu qabsaday raba inuu dadka wasakheeyo. anigu waxaan idinkala hadlayaa si walaalnimo ah, rajan idin iftiiminaya, qurux iyo wanaag baan idinkula hadlayaa, waxbaan idin hoogo tusaalaynaya. bal u fiirsada qofka mucaaradka ama kuwan dowladda tan farmaajo mucaaradsan u fiirsada, weerahooda u fiirsada. waxaa ka mid ah 91-kii baa lagu laabanaya. waa nidaam cadiifadaysan, waa nidaam ku habboon in quluubta soomaalida laga tirtiro, nidaam ku habboon, waa nidaam ku habboon iyo dagaal ku habboon in ummadda soomaaliyeed kasoo dhalan doona xataa aan looga sheekin. wixii 91-kii dhacay fashilkii waa wax yacni habboon in inagu qalbiyadeena ilowno. dabcan anagu xiliyadaas waxba kama sheegi karo, laakiin wixii soomaaliya ka dhex maray, laakiin history baan u hayaa. historygaas aniga in laga tirtiray ahayd, laygama tirtirin. marka anigu see ogolaada ficil aan ogahay in khalad igu ahayd, in aniga xataa waxa weeye historygaas aan yacni qaabku u dhacay aan soo gaaro oo layga sheekeeyo ama aan weli arko saameyntiisii inaan arko, in ka iga dambeeyana ama kuwan amaamaba u hambalyeynayna ay arkaan waxa weeyaan ficilkii kuwii naga horreeyey iyo kuwii iyaga kasii horreeyeyba ay ku soo dhaqmeen oo wax laga xishoodo. marka waxaan leeyahay, dadkaasi dad idiin turiya maaha, dadka wasakhda qalbiyadiina ku shubaya dad idiin turiya maaha. dowladdoo lala shaqeeyayba diidayaan, shacabka iyo dowladdu wada jiray diidayaan, midnimo dhalatay diidayaan, horusocod iyo rajay diidayaan. anagu hadda waxaan doonaynaa, waxaan anagu doonaynaa rajo, dimuqraadiyad, dib u socod ahayn, horusocoda bisil, dadkana wax lagula qaybsanayo, dowladaha dariskana wax lagula qaybsanayo, weliba lagu dhaafayo oo qurux badan oo fiican oo meel fiican inu ku gaari karno. marka dadka taad diidan oo isku sheegaya inay yihiin weliba day mucaaridnimadooda hadda kale hadday ku salaysnaan lahayd mucaaridnimo dhaliilis ah, anigu waxaan ahaan lahaa shaqsi iyaga macnaha waxay ku dhaliileen mar walba isbarbar dhigaya oo samaynaya in intaan difaaci karo oo caqliyanka maaha wax walba inaad difaacdo intaan difaaci karo. laakiin anigu iyaga hadda lama gorgortami karo ama ma oran karo. aniguna waxaan ahay dowladdanaan taageersanahay, adiguna waa kasoo horjeedaa, nidaamka rabta taageersano, xisbiga rabta taageersano, weliba dalka in xisbiga laga furan waa fiicnaalahay, xisbiga rabta taageersano, aragtiyadayadana ay dadku kala dhegeysan karaan. laakiin waxaa wax fool xun ah qofkii inuu nidaam qabiiliyaba aaminsan yahay, yacnii mabda'a qabiiliya uu leeyahay, reer hebel waa la dulmay, reer hebel waa lagu soo duulay, reer hebel iyagaa meeshan iska leh, reer hebel waa noocan, yacnii wax laga xishoodo weeyaan. qofka dhalinyaradana uma fiicna inuu reer hebel afka ku hayo, qofka dhalinyarada uma fiicna inuu nidaam dowladnimada soomaaliya way ka weyntaa reer hebel, dowladnimada soomaaliya way ka weyntaa reer hebel. waxay inagu raadinaynan way ka weyntaa reer hebel, waxaanu raadinaynaa qaran dhismi, raadinaynaa qaran dhismana kuma dhismi karo, reer hebel kuma dhismi karo. aynu u fakarno marka sida caqliga ah, 7-8 sano, 30 sano, 40 sano ma ku jiri karnaa nidaamkan in sideennahay, sidaan hadda nahay ma ku jiri karnaa. waxay la tahay waa fool xumo inaynu maalin walba aragno labadii dowladood oo dariska ahaynu taariikhiyan inu tartanka weliba inagu ka hor xornimo qaadanay, hadda kenya kale iyo soomaaliya kale inagaa ka hor xornimo qaadanay. waa maxay marka waxa inaga iyo kenya aan ku kala duwannahay? kenya ra-iisul wasaare leedahay, inaguna ra-iisul wasaare leenahay, kenya madaxweyne leedahay, madaxweynenu leenahay, kenya wasiire leedahay, wasiireen leenahay, kenya bad bay leedahay, bad baynu leenahay, kenya caalam bay leedahay, caalam bay leenahay. waa maxay marka waxa inaga inu ku kala duwan, inagana halkaa ayna dhigay, iyagana halkaa dhigay? xayla tahay waa wax aada u foolxun, wax caqliga intuu miisaamo oo waxa weeye caqliga inu inta ka shaqaysiino inuu hadaba lahaado qabiilka halkaa iska dhigo. anigu qabiil maxaan ku heli karaa? maxaanse dowladnimo ku heli karaa? qofku inuu dantiisa garan karaa? anigu markaan dantayda garto, soomaalidu waxay dhahdaa nin tiisa xayndaabtay baa adiga kuu xanuusta. yacni soomaalida 99% waxaa moodaa inaysan dantooda hadaba aqoon. maxay dan soomaaliyeed ka hadlaan marka? waxay ila tahay inaad dhegeysataan dadka idinka idin jecel. anigu waa idin jeclaa. deegaanada lala rabaa inay fidnada la dhex dhigo, cudurka qabiilka lagula wareegayo, cirbadaha lala wareegayo. waxaan arki jiray gabdho yaryar, wiilal yaryar oo aada qurux badan oo maasha allaaya oo dowladdan taageersan oo yacnii bay-addii iyo xanuunkii ka tira batay. waxaan leeyahay usoo laabta dadkaa taageersanaydeen, usoo laabta sida ahaydeen, marnaba ha yeelinina inaad hanjabtaan. way idin hanjabinayaan, qabiil bayna dib idinku celinayaan. wax kow lagu isticmaalaya waxa waa in lagu hanjabiyo oo ahaa
marka hadda dib u eegno maalintii maxamed cabdullaahi farmaajo la doortay dhammaan ummadda soomaaliyeed wuu ku wada farxday habeenkaasna waa la dabaaldegay lama seexan dadkii haddaba marka maanta saa sameynayay maanta qaarkood oo mucaarad maalintaas hami bay lahaayeen yacni aragti bay lahaayeen long fish yacni aragtidoodii baa waxa lagu sameeyey marka waa la soo hanjibiyey kadibna waxaa lagu bedelay ilaa wixii markii laga wax marka lagaa tirtiro waa in wax lagu shubaa waxaa lagu shubay cajlad hanjab ah waxaana loogu bedelay qabiil runtii inuu qofku intuu riyadiisii dareemkiisii intuu meel iska dhigo qabiil ku laabto xila tahay waa yacni waa ma qof adag ma ahayn inaad noqoto qof adag waxaan usoo dulqaadanay soomaaliya burbura wax ku soo barannay qur-aan dugsi hoose dhexe sare intaasba waxay ahayd yacni dream baynu lahayn ama ha aato dalkoo dhisma ama ha aato inay waxbarashadii sii kornimo laakiin in dreamkaagii lagaa bedelo marnama ha yeelin sida aad adigu markaad iskoolleyda aad tahay dream u leedahay waa inaad marka aad dalkaaga ku nooshana dream u leedahay aad leedahay berito saasa noqonaynaa berito halkaasi tegaynaa berito dalkaas istaagaya waxaan aaminsanahay waqtigii cabdiqaasin salaad xasan meeshii la taagnaa inaan la taagnayn waan yaraa waqtigii cabdiqaasin salaad xasan iskoolley baan ahaa rajaan qabay rajadii aan qabay ma uu fulin ma iga baabi-in cabdullaahi yuusuf axmed baa yimid rajaan qabay weli igama baabi-in xasan sheekh maxamed sheekh shariif baa yimid xasan baa yimid ilaa waxa weeye farmaajaan joogaa weli rajaan qabaa iga baabi-in mayso rajadayduna waxay tahay dalkayga oo mid ah iyo dadkayga oo mid ah iyo dowladdayda oo mid ah oo aan ku faani karo oran karo anigu soomaali baan ahay marmarka qaarkood wuu kugu dhacaysaa inuu afkaagu karan waayo inaad orto aad tiraahdo soomaali baan ahay meelaha qaarkood intaad tagto yacnii way ku xanuujinaysaa marka dalkaagu yacni uu xaaladda noocaasoo kale ku sugan yahay laakiin sidaasay tahay marnaba ma ahi mid aanu ka faani kara dalkiisa oo sidaa u yahaan ku faanayaa oon jeclahay oo aan aaminsanay inaan soomaali ahay midabkaygu iyo afkaygu iyo diintaydu marnaba isbedeli kara meesha waana ahaanayaa weligay soomaali weligayna waa ahaan doonaa laakiin waxaan rabaa soomaaliga aan ahay ahaana doono inuu noqdo muuqaal aragti qurux badan oo anigu aan ku faani karo xataa haddana anu nasiib u yeelan waayo waa in aan wadadeedii la hayaa oo aan yacnii meesha aan anigu rabay iyo quruxda aan rabay inuu dalkaygu yeesho xataa anigu haddaan gaari weeyo anoo dreamkaa qaba waa inuu wax iga dambeeya ama jiilka iga dambeeya ay helaan laakiin dadkii sideetamaadkii madaxa la kacay dreamkay qabeen waa baaba-een iyagana rajama dadka uma dhisin waxay raaceen wixii meeshaa ka socda bay raaceen hadday bililiqa ahay hadday fooda ahay hadday isbaara ahay hadday hanti dhac ummad soomaaliyeed la dhacay ahayd haddii dad la dilay ahayd wixii bay ku biireen ma joojina ma oran stop waxaas nama qabato ma oosan oran jiilkii kale oo ka dambeeyo annaga ahayna waxa weeyaan iyagoo kalean ku dambe maa tabtii meesha annaga nala dhiga baan rabnaa inaan dhigno abadan waa wax fool xun inaynu jiilka naga dambeeyana meesha inaga nala dhigana la dhigo iskoolaad jajaban waxbarashadu quality lahayn baan wax ku soo barannay qaarkiin maanta waxbaa barateen cilmi baa yeelateen looyaraan noqoteen qaarkeen nooc nidaam walbay wada noqonay wixii halkaa laga wada yahay baa la wada yahay wixii maanta nin walba uu yahay hasoo xasusto marka nidaamku wax kusoo bartay hasoo xasusto dalku uu joogay hasoo xasusto meesha uu shalay joogana hasoo xasusto haddaad taa illowdo ogow rayo iyo rajo iyo mustaqbal iyo nidaam midna uma samayn karto kuwa kaa dambeeya maalin walba waxaan aragnaa hebelaayo iyo hebelaayo isku aroosta helka haddana maalin kadib way ilmee dhaleen caruurtaas aad u hambalyeynayso waxay kaaga baahan yihiin adigaaga maanta jiro hambalyeynaya waxay kaaga baahan yihiin mustaqbal samayn dal ifaya yurub baa joogtaa maraykan baa joogtaa kanadaa joogtaa australia joogtaa kuma imaan jiilkii hore iyo jiilka waxay ku timid generationkaas anfaca helay generationkii ka horeeyey baa u diyaariyey wax diyaarsan war ilmaha yarka ah haddaan hooyadu cunnada intay usoo karin u diyaarin ma helay ilmahaasi ma dhargeyo haddaan idhaahdo marka anigu waan gaajaysanahay oo aan cunnadii anigu anu awoodo oo caqliga alla isiiyey karsan kara ilan ilmo ma ihiye ilmuhu intuu baxo ilmo laba jira ama saddex jira intuu baxo cunno ma karsan karo oo intuu isagu karsado ma kasoo ridan karo ma cuni karo laakiin waalidiinta ayaa caqligii loo geliyey iyagaya
iyaga u sameenaya haddii waalidintu marka la mid noqdaan isagoo kala dhaxan yaa waxna siiya caruur baanna waxay la tahay haddii wabigu qaalo waxa weeyaan waa dhibaato caqliga inuu tuujino marka inuu diyaarino balayn qorshe inuu ummadeennu ku hagi karno maaha inaad markaad ummadaada rabto inaad wax bedesho ama u sheegto inaad siyaasi ah tahay maaha keliya maaha inaad daktar tahay maaha inaad wax kale tahay maaha inaad dowladdu meel un kaga jirto ama aad taageersan tahay xataa laakiin waxaan la hadlayaa waa shacabka soomaaliyeed horta bal shacabku marka horeba ha u diyaarsanaadaan kuwa ah bal inay wax bedeli karaan waa inay kacaan yihiin dad kacaan ah taariikhdii kacaankii reer yurub xiliyadii yurub ilaan warshaday ku horumartay warshaday samaysay adduunka ku qabsatay kacaankii reer yurub aynu samayno marka aynu kacaankii geeska africa dowladda ah aynu noqonno oo aynu dhammaanteen yar iyo weynba uu yacni hamigiisu ha ahaado dal baan dhisaya maaha hadda waxaan la yaabaa oo aada ula yaabaa dhalinyarada soomaaliyeed ama soomaalida hadda masalan bakistan eeg hindiya eeg maxaad eegtaa kambaala eeg dhammaantood siyaasadda iyo xiriirka caalamiga baranaya waxay la tahay nidaamkan inaad bedeshaan qof walbana inuu ka hamiyo inuu madaxweyne noqdo ama siyaasi noqdo laga fiicanya waa in la helaa dhaqaatiir wax daweyn karta waa in la helaa looyaro sharciga u doodi karta oo in qofku barto sharciga waxay ka caawineysaa in dalka cadaalad timaado qofku markuu sharci yaqaan yahay absolutely in cadaalad dar halkaa ku timaado qofkii waa qof sharciga yaqaan qofkii markuu dhaktar yahay absolutely dadku markii dhaqaatiir inta badan yihiin waxa weeye waa dad inta badan caafimaadkoodu taamiya dadku badan inta badan haddii dhaqaalaha bartaan dadku inta badan waa dad dhaqaalahoodu fiican yahay laakin haddaad siyaasad wada bartaan dee dalka dhan waa wada siyaasad meheradihii baa buuxsamaya maalin walba siyaasad baa laga hadlayaa waxaa laleeyahay hebel muxuu yiri xisbi hebel muxuu yiri maamul hebel muxuu yiri yacni dhalinyaradii xataa lagu xisaabtamaya qaarkood oo intaan baaray oo meelaha jooga dhammaantood siyaasadda iyo xiriirka caalamiga bartaan waa wax aad aan uga naxay inaad waxa weeyaan fakultiyada bedeshaana oo aad barataan bal culuum kale oo dalka waxu taraysa siyaasad dalkan waxuma tarayso kuwii horaa loo caala yahay oo dhibaato ugu filan barta dhaqaalaha barta ganacsiga barta caafimaadka barta waxa weeyaan sharciyada yacni fakultiyada aad bay u fara badan yihiin taasna ardayda wax barataan ula dardaarmaya aad baa u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat caqligeenu tuujinno baynu horumarku gaaraynaa dib u socod horumarkuma gaari karno waad ini salaamaya wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh